علي عبدي وردار علي يري او اها قدومي كوحيجينكي هوري دينا امنيجا قبل كبنادي لسلامار كان كتر سنة سياسيين تقفر فرعون حسبيغا نبادي نولول ايا حسبيغا سيوحا اي شيغين ان قبي اهامبا اي كا سارين حسبيغا سين صباحا كينا ايا سفا فاسن لوغو شيغين برسا قرال صباحا ايا وحا لوغو شيغي ان علي يري او سي اسكيسا حسبيغا سيوغا بحاي سلامار كان او كبيري حزبي kale oo siyaasadeed oo dalka ka shaqeynaya bayaan oo bartiisa Facebook soo dhigay Cabdi Rashiid Maxamed Haashi Afayenka madaxweynaha hore ee dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa lagu yiri waxaan cid walba oo ay qusayso la wadaageyna in mudane Cali Cabdi Wardheere Cali yare uu waqti hore go'aan isaga ka soo fulay oo uu iskiis si iskiisa u qaatay ama u go'aansaday in uu ka baxo nabad iyo nolol go'aankaasna uu mar hore la wadaagay hoggaanka nabad iyo nolol wuxuuna doortay in uu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed sidaasi daraadeed waxaan cid walba u xaqiijinaynaa in afkaarta uu la wadaago dadweynaha ay yihiin kuwa isaga u gaar ah oo wixii hadda ka dambeeya aysan ahayn fikrado lagu matalo nabad iyo nolol ugu dambeyntii waxaa lagu yiri qoraalkan soo baxay waxaa hoggaamiyaha nabad iyo nolol mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha nabad iyo nolol oo mar walba heegan u ah in ay adkeeyaan mabaadiida aan u taaganahay ee ay ugu horeyso wadaniyadda iyo isaga oo ku dhiirigeliyay in ay mar walba adkeeyaan midnimada qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha hore ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana ah hoggaamiyaha xisbiga nabad iyo nolol ayaa waxa uu muujinayaa in Cali Cabdi Wardheere qoraalada uu soo dhigay baraha Facebook ay yihiin kuwa keenay khilaaf xisbigaasi dhexdiisa ah Cali Cabdi Wardheere ayaa muddo dheer waxa eedeymo kulul u jeedinayay xubno ka mid ah xisbigaasi oo waliba mas'uuliyiin culus ka ah marka loo fiiriyo kaalinta ay ugu jiraan siyaasadda xisbigaasi iyo doorka ay ku leeyihiin waxana Cali Cabdi Wardheere bartiisa Facebook uu marar badan soo dhigay qoraallo uu ku weerarayo xubno ka tirsan xisbigaasi oo magacyo kala duwan u bixiyay oo qaarkood uu ku tilmaamay in ay ka sii xag jirsan yihiin xubnaha islaamiyiinta ah Cali Cabdi Wardheere ayaa dhinaciisa wali wax wara wax uu ka soo saarin go'aanka xisbiga nabad iyo nolol looga saaray balse waxaa qoraallo la soo dhigay commentiyo uu ka bixiyay oo sheegay in aysan jirin qof laga saari karo xisbigii asaga oo dhistay oo asaga uu lahaa waxana uu sheegay in xisbiga nabad iyo nolol asaga uu leeyahay isla markaana aysan jirin cid awood u leh in ay ka saarto balse qoraallada oo ahaa kuwo dhinaca commentiga ayaa waxa Cali Cabdi Wardheere uu ku sheegay in xisbigaasi uu wali ka tirsan yahay sida uu muujinayo laakiin ma jiro qoraal rasmi ah oo dhinaciisa ka soo baxay oo uu ku cadeynayo go'aankiisa ku aadan in xisbiga laga saaray xisbiga nabad iyo nolol ayaa bariyihii la soo dhaafay waxaa jiray shirar kala duwan oo ay lahaayeen kuwaasi oo ka soconayay waddanka Turkiga iyo waliba waddanka Qatar kuwaasi oo Cali Yare uusan ka qayb gelin taasi oo Cali Yare dhankiisa uu ku tilmaamayay in shirarka socda ay yihiin kuwa lagu majaxaaminayo siyaasaddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waddanka ku hoggaaminayay iyo waxyaabihii lagu taageerayay isla markaana madaxweynuhu u gacan galay koox gaar ah oo si weyn markii hore sabab ugu ahayd in ay xisbigu ku fashilmaan doorashadii dalka ka dhacday iyo hoggaankii dalka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa sidoo kale eedaha uu jeedinaya ka mid ahaa Cali Cabdi Wardheere in ay jiraan shakhsiyaad doonayay in madaxweynaha la majaxaabiyo oo uu doorashada ku soo bixin kuwaasi oo madaxweynuhuna u aaminsanaa balse ayagu la shaqeynayay dad kale si hoosana u doonayay in musharaxiin kale ay madaxtinimada dalka ku soo baxaan balse uu sheegay in gabi ahaanba ay ayaguna ku guuldareysteen musharaxiintii ay doonayeen in ay soo saaraan inta ugu badan eedeymaha ayaa Cali Yare dhankiisa waxay u dhacayeen inuu u jeedinayo Fahad Yasiin kuwaasi oo ahaa in badan uu ku tilmaamay xitaa waxyaabo la xiriira in ururada dhinaca xag jirka ah uu xubin ka yahay Cali Cabdi Wardheere ayaa dad badan waxay u arkaan in xisbiga nabad iyo nolol xilligan ay lumiyaan inay tahay arrin dhabarjab ku ah xisbiga maadaama Cali Yare uu yahay nin ku firfircoon dhinaca kicinta dadweynaha iyo ololaha siyaasadeed
waxana Cali Yare baraha bulshada uu ku soo qoraa warbixin la xiriira siyaasadda Soomaaliya iyo waliba xilligaasi aragtidiisa taasi oo muujinaysa in Cali Yare hadii xisbiga hadda ay lumiyaan in xubin muhiim ah ay lumiyeen oo Cali Yare uu yahay xubin firfircoon oo dad badan ay ku xiran yihiin bartiisa Facebook oo in badan eedeymo xoogan loogu jeediyo taageerada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cad u badan uu ku sameystay.